waxaad iga warantaa safarkii aad kaga baxday riboorka cigaal international ee Hargeysa iyo xamar bal safarkaaga iyo waxaad kala kulantay siida waa mahadsan tahay ni horta bunkan aynu meesha ku cabno waan ka shakisanahay waxa lagu daraabaan u malayn maxaad istiri si baas maaragtay jawiga dhan ba waan ka baxaa caadiga faxba noqdaa mid kale ummadaha kale gabadh yar bay bun ka dalbadaan islaam waayeelaho xorba basha baa bunka kugu keentaniyo Etoobiyadii hore weeye Etoobiyadii hore ka hadhay hay marka bunkeedu waa original bunka way taqaanaa laakiin islaanta coverka ka xun bunkeedan rabnaa anagu coverkeeda iska wado waa sax weey safarkaygii Muqdisho horta safar wuxuu ahaa calool adeeg ku qotama waxaa kaloo uu ku qotomay tawakkul wax la yiraahdo saan hadda ka hor kuu sheegay Muqdisho xiriir badan maana la lahayn marka inta badan waxaan caado u leeyahay inuu meeshan tagayo sida filimkii baan soo dhajiyay calow meel hebla waan soo socdaa baan dhahaa moogti dadku way la soo xiriiraan waxay dhahaan wadi safarkaaga lama sheego amnigaaga iyo uma fiicna arrimahaaga iyo faa'iidooyinka ku jira meel hebla waan soo socdaa ma garanayaan dadku meel hebla waan soo socdaa markaan dhaho taageerayaashaydii iyo dadkii soo dhaweyn lahaa iyo baa sii diyaar garooba haddii amni loo baahan yahay qudheeda maamulka meesha ka jira yaa amniga wixii kaga aadan ka sii qaata ilaa nin Soomaaliyeed waxaan ahay nabadoon oo dhulka Soomaalida oo dhan isaga talaabe ma fahantay yaa ku soo dhaweeyay xamar kolka soo dhaweyntaadi maxaad kala kulantay xamar markaan u socday maadaama oo dad fara badan oo telefono gaar aan uga hayo aysan jirin ninaan saaxiibanahay halkan joogo Ibrahim la yiraahdo yaa wuxuu igu xiray gudoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed nin lagu magacaabo Maxamed Ali Siyaad oo halkan ka salaamayo ninkaas baan la hadlay waxaan ku yirinayo waan soo baxayaa xamarna dad badan anigu kama aqaano 2018 baa igu dambeysay de waxaan rabaa inaan magaaladii taageerayaashaydiina la soo kulmo dawladana wixii aan kala kulmi karo aan kala kulmo magaaladana aan soo barto de xamar meel caadi ma aha xamar meel caadi ma aha marka waa adduun kala wey maxaad ka wadaa caadi ma aha 4 milyan iyo bad ilaa 5 milyan dad ku dhawaada baa ku nool populationka ay dadka ku nool tiradooda waa magaalo ganacsiga khatar ku aweeyaan waa magaalo siyaasad kulul ay ka jirto siyaasad kulul oo maaragtay marka qaarkood dhinac ay u jeedsanaan war loo hayn marka hadaadan aad reer magaalo ahayn inaad ku dawaqdaa laga yaabaa marka xogaa cabsi baa igu yeer jirtay siday noqon doono xaalku laakiin anu sideedaba noloshaydu waa iska khamaar haddaan qurxiyana khamaar yaana dhihina waa iska tala saarasho rabbi yaan iskaga socdaa marka waa tagay ninka odayga ahaa baan la hadlay waqtigaan imanayaan usii sheegay soo dhow buu igu yiri beledkaagii waay laajada waynu bedelanaynaa calow ila soo sax inoo bedel hay beledkaagii waay buu yiri soo dhow ee buucade marka waa tagay isaga iyo dhalinyaro kale oo aan dhamaantood u mahad celinayo baa gaari igu soo doonay markaan airportkii ka degay hotel 5 star baa la ii qabtay oo weligaa maada maqal baan u malayn calow Muqdisho ma tagtay horta dhowr goor baan tagay laakiin ma badnayn hay Jawhara International Hotel ma maqashay ma weligaa ilbixi maysid hotelka bilow dabaday la dhisay
ما لما دسن وهوتيل عالمي هو قديمي هو دتك قرب joogta دتك إلهي وحسيي دتك لدن أنا نصيب دوبيلها نصيب كلام بان هو أساس بان كنت جاي موياني شعب عادي ما تقال marka aanu shacab baan ahaa marka saasaan u tegin تها أدير كابل تكتة من أديرتها فقرتي dad casuumin baa meesha tago oo waxaysan ama iyagu iswado oo waa hore wuxoodii shaqaystay kontonkii sano soo socday waxay ku noolaan lahaayeen dad haysta meelaha degan halkaasaan yaa la igu soo dhaweeyay markaan saa u tagay taleefankiina waa la iga bedelay de taleefankii gabadhii Canada waa la iga bedelay haye maxaa lagaga bedelay alaab cusub oo yaa ka bedelay nin magaciisa qariyay baa iga bedelay oo khayr la siiyo qof ajir doona waan gartay xamarto waa khatare maalintahay hotelka hadda aan ku sheegay Jowhar International oo de 5 star oo ma cashada ama qadada doonanaysa xataa 30 weel oo kala duwan bad wax ka soo guran sidii Hargeysa sheeyso kala mar baan dhexda ka soo noqon jiray anoo weelashii wada gaadhin kii Hargeysa uu ka daran yahay haye oka wada kan dadka degan mooyaane waxa isugu yimaada dad kala u soo cunto doonta wuxuu leeyahay maqaaxi weyn oo 3 ilaa 4 qaybood oo kala duwan qayb dadka maaragtay raba inay gaar u sheekaystaan maaragtay qolalka yararka ah maaragtay qayb maaragtay kafeega caadiga ah ee degan ee dadka kombiyuuteraadka iyo ku shaqeeya meeshu meel caadi ma aha qofku isagoo cafeteria iska fadhiyo shaqeynayaan dadka qaarkood hay'ado iyo UN iyo dawa adduun kale dadkaas iska fadhiisto waan baran doonaa waa meel shib iska halka hadda aad nagu muxbbada zaidka aad u soo qaaday bal waan ogaan doonaa marka meeshii markaan saa u tagay mobilkan iyo hotelkii oo la geeyay hotelkana ninkayga bixiyay ma aqaan nin sheekha ka bixiyay baa leegu yiri adigu niyo meeshaada deganow waan mahad celinayaa khayr Allah siiyo magaciisana mta labada qolow ma aqaan magaciisa iyo qabiilkiisa toona way ku soo waxaan awliyada Ilaahay iska socotaan ahniyo maada awliya jigjiga markaan imaado bay awliyanimadeedu muran gashaa calow sababid waan gartay anigu markaan jigjiga cagaha soo dhigo bay awliyanimadeedu muran gashaa adduunka kale to awliyaha haabaysan ka maada awliyaha haabaysa orad Muqdisho tag heehaabka dadku ma garanayaan inta badan heehaabka xitaa bas waa kuwa awliyada doosho way awliyada doosho xirta waayay waa dhaweyta maadan ku arkeenin wadaad Hargeysa joogo lahaa hadaan rabo Maka iyo xaga laba isbuuc kadib waan duulaya xirta marka qoladii baad ka tirsantahay ni qolada ma gaadhin laakiin baalashaydu yar dhaqdhaqaaqayaan wala ma gaadhin waayay laakiin baalashaydu baala lagu jiray weegiin oo yar heehaabay waxa markaa tagto marka awliyada heehabtaa tahay ugu yaraan dadku waxay leeyihiin iyo burji baad leedahay waxba anigii baa iska shakisan ba hadda waayay ku soco marka meeshaasaan degay markiiba mobilkii mobil qalalan intii la dhibay leegama tagin waxa la furay waxyaabahan u baahnaa oo dhan alaabtii hormud baa la furay nimankii saaxiibadeena hay hormud soo salaamayeen salaamu alayhi keenay alaabtii barnaamij waafi la yiraahdo ma isticmaashaa ma yaadaan uma watagina maxaan isticmaalaa ab waafi la yiraahdaa jiro ma halkan lagu isticmaalaa jigjige wani wax barade way halkan ab waafi la yiraahdaa la soo dejiyay waxa leedahay Visa cardkii aad lacagta kula bixi lahayd hadda waan wataa haddaan hadda bangigan Ethiopia tago lacagta Ethiopianka id buu soo tuuri haddaan Nairobi tago lacagta Kenya shilin Kenya soo tuuri halkan adoo joogaad waxa dhan ka maamulanaysa wuxuu leeyahay akoonkii caadiga ahaa iyo tii mobilka ee ibirto kale anoo halkan joogaan qofka Nairobi joogana embassadiisa ugu tuuri lacagta ka halkan joogana ibirtiisa ugu tuuri dollarkiina kula soo bixi birtiina kula soo bixi waraa Soomaaliya geeska Afrika teknolojiyada way kaga horeysaa waa runaa waan qarsanay mid telecommunicationka iyo alaabadan lacagahan la isku dirtiri iyo no way kaga horeysaa marka abki waafina waa lagu furay abki waafi baa la furay mobilkii sim cardkii wixii baa la isku geeyay alaabtii oo isku rakiban oo falan hotelkaygii qadadii baa la dalbay waxa la igu yiri baashal uka hatta qolkan mana soo xasuustay markaad soo fariisato horta maxaan idin soo xasuusanay
ما أنا والبهار بان ربعنا صح حسستو البهار بعد باش كويس أنا ورا قول كان دقينا لبا مسقولات بحتى ليه مد وحا لوgu tala galay martidayda kuwa imanaysa tii aniga meeshayda in la dhex galo loogu tala gelin marka qoliyo fadhi buu ahaa ha qaybta fadhiga ay dadku galayaan oo haye aniga waa intaan waxaad degtay presidential room baad degtay macnaha war garan mayne maxaa laga wadaa qolka madaxtooyada dadka madaxda lagu talay madaxweynaha oo kale dee ha qolkaas lagu dejiyay ha haye anigii baa intaan yaabaan muraayada isku fiiriyay baxari warbiyaada doobiili xumaayeen والله أنا بيكون شيء أنا قبل ياوي سوي حجران ورد موقتها هي إلى هي ماشي وحكا وضع أو وحكا لما وقت تميرة ولا كذا ليس تدك الصومالي دي ودت قبع عليو أدبا نقول ما هدنا غيار ما أنت تدك هؤلاء هي قاس قيب قاتي ودن أدبا نقول ما علنا يا ودت قبع يعني كل ديرانين ماشي دي بنايرس كده كده من وحنا جودة قلي تاني من كان ريح عمرك هو نمر المجال وحلي يقول يري صديق تلفون هذا وقواس كان قال سو حديد ريم هو عاصمة واللي سوى ذا تجي هذا ترى هذا ريح عمرك ما قبيل بهاي ريح عمرك هذا ترى هذا وحنا قلنا يعني مركز لقى ريح بدل يرتك فصنتي عيال حمر اللي هذا وجوني شيلكي كوا وينا اللي عيالك حافظ اللي هذا وكوا كيسي وينا دور كي هو رجري ودرك هذا بكشي كيني وجوني أيضا واسكير جروبي وهذا إيش كسر يسون أو نور الشعبية سفيان لكن ما دام اللي سوت تجي أو كوا هالكين كتجي يكوا قبلنا وقوي كتجي يكوا ماله بكتجي ما دام حسمت ومدة هاي وحد كوفروس كده ما دتك هالك حمر شوقهم إيه مين النياه ريم مقدشية حمر ما كلا تقانا مقدشية حمر ما كلا تقانا أرد مقدشية حمر واسكو قبلك بنادر بالسكود هذا هاي سو اسكو مدما اسكو مدهم وكافيه بن بن يدي بنتان اللي سولي ما أفكرن وين بقول يري بن محل ده إنكم بن ما يغنن ما يغنن كافيه بيغنن كافيه بن هذا اسكو مده ده مقدشية حمر نوا اسكو مد marka hadaan dhaw reey xamar iyo reey muqdisho hadaan dhaw isku mid ala kulli xaal nimanku waa niman ilbaxa aan ku noqdo halkaas sida si aan u kala saaro diridan ku eegayahay dadkii markaa kula hadlayay abow macaana miyay kula hayeen mise war sidaa yeel bay kula hayeen war abow macaana gabadhaad shukaansanaysa dadka ku dhahday abow ma kula hayeen abow way lahayeen abow ma kula hayeen macaankii waxa meesha la imanayso qaybtii shukaansiga la gelin leh يا أبوي أبا يا ليش ده ماشي واي مرق بقى سود دوي بس دمر بعاند على قاس كمان قبلك سود دوي ما يشرين ورني سود دوي أنتوا إذا غيبتي دمر كعكدي منيت ركل يا يسود درن واي هاي مر هدي أبوه كل حيانا واصح وغير مقدشة ده هدي لكن ورصا يلو حمر كسود دوي واي كل حيانا وسيجودي صار كور حلي يقولي أبو سود دوي بالي يقولي أبو حتى على مدين أبو سود دوي مجالك هاجي واي waxaad u baahato halka nagala soo xiriir iska naso anaga diyaar baan ku nahay nimanku gawaarina way iska wataan bajaaj ii soo diray iyo ma jirto bajaaj raaciyo jiyo bajaaj wax ka raacdaa bajaajku intay carradi ka badatay ay soo xasuusin bajaajku intay meesha carradi ka badatay oo bahal kale oo mootadii boodada Kenya looga yaqaanay mootadii ba iyaduna intay carrada ka badatay oo lagu saaran yahay de afar iyo saddex wareer nimanku niman qosla ma nin walba shaqadiisu wataa la iskuma mashquulo abuu dantaada racwi ya wadaa la xidhay iyo wadaa laga wixeeyay iyo mootada ka leexatay iyo ma jirto nin walba dantiisu wataa baabuur cusub oo qashti ah oo hadda dekada ka soo degay nooc walba leh fi aidku meelahan wax ka yahay waxba kama xaga qof laba fi aid le baad arkaysaa أنا لو سنة قدام بيسي ورتلو بتشاش كورمات كذا تابان إسلها أنت أنا ديارها فولندي هاي أنا خالد مني أقرأت هذا ديارها فولكور ها أيها سليت كلو تلو كورمات بتشاش كذا ها إيجن ولا هم بيكون شيء لا نور راعي إيجن لا بدي سنة قدام بيسي مر بتشاش اللي بيقول نقطي أو سي أن دوبي قدر كيسة وقع قاضي وحنا معنا أن دوبي قدر كتتك يرعى سريون حافظها وجي موقت هاي حبت بتشاتهم بابا كسو بيح وايب تهو العقد هذي بمواي أنا بتشاتي بسدان طبعا صح تهانو ونادت كذا بريو تمامي ده بتشاتي بي يوحى
waxaan damcay inaan farsamo ku helo baash haye ama aan shaqo ku helo waa gartay marka calaa kulli xaal mootada iyo gawaadhida iyo waxa nin walba hawshiisu wataa meesha la iskuma mashquulo way jiraan meelo aysan bajaajtu gelin oo jidkan lambar 4 ee inta badan dawladdu aadka u isticmaasho oo inta badan jidka waxaaba lagu maraaba telefoon iskama geli karo qofku soo jidkan dheer ee airportka aada eriyadaas iyo lambar 4 iyo madaxtooyadii iyo meelahaas oo dhan telefoon waa lagu jeegaraynaya gaadhigu aad wato lambar buu leeyahay lambarkaas la sheegay checkpoint walba waa in lagu sheego lambarka haye hebel waa lagu jeegarayn laakiin ilaa sayidkay ku egtay sayidka waxta wala dhaafi waa dhul ilaahay wey maya intay san bajaaj soo gali karin waxay ku egtahay wallahi niyo aad uma garanayo waan ku dawaqay waxa kolba dhinac baa kasoo galay wadada horta xamarka aqaana wadada taa kale horta aan xamarka aqaana anigu ilaa iyo waxaan tagay dabakaaya madow meeshii aad inkirtay horta meeshii aanu shaah ku cabay ma aragtay kulay maxamed daawatid baan u malaynay maye waan daawaday waan arkay wali adoo shaah shubaye halka arrin baa ka soo noqday hay dabakaaya madow niman baa soo wacay waxa la igu yiri dabakaaya madow way jirtaa laakiin ninkaas sadiiqa age-ki daadi uu sheegtay iyo dabakaaya madow markii xilligay jirtay la qiyaaso ninka daadiisa ha ku noqdo sababtoo xilligii dawladdii maxamed siyaad barre ka hor bay jirtay meeshaasi dabakaaya madow baana la oran jiray cooshad madow baa rinji madow baa marsanaa waa sax waa la ii sheegay sax laakiin daadii aad noo sheegatay tiri bilaa waliba ii dheer waxay dhaheen nimankaa daadi dib ha ugu noqdo da'dayda maxaa ka galay sharci bay siinayaan kuwaas dee may waxay dhaheen xilligaa ka hor buu ninkaa joogi jiray oo dawladdii shaqayaasha meeshu inay jirto unbaa muhiim ah aniga da'dayda migration baan marayaa anigu da'dayda maxaa ka galay ma garatay waa saxe da'daad noo sheegatay daan annagu ku ogaan karna ma hayn xilligaa iyadu baash sideedana waxaanan garanaynin umbaan idhi garan maaye eega laakiin kol haddii aad tagtay oon midhihii aad adu ii sheegtay markii hore kolkii dambena aad caddaysay oo dadkii saaxiibadaayoo dhan aad ugu tagtayna eega waan qirayaa dabakaaya madow inay jirto si fiican weliba waan ku geynayaa calow haddii ilaah yidhaahdo dee horta meelo badan oo muqdisho ka midana casuumad baynu ka haysanaa waxaa ka mid ah hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed ninkii cali hakeen bay dhaheen niyo waxaa bartee macal taawarkii baan fuulay barshalaan bay ugu maqleen macal taawarkii baan fuulay moogta haye tan horta baan fuulay halkaas ogow wallahi anigu 2008 xilligii civil aviationka Soomaaliya la soo raray oo wasiirka hawadii duulista wasiirka gaadiidka ganacsiga uu ahaa hawadii duulista Omar ayaan anigu tagay wallahi xilligii aan qaadi jiray dhaantadii jandeertii shiribka aan isugu daray ayaan horta meesha tagay muqdisho miya maya muqdisho way ka sii horeysay muqdisho iyo Jubbaland iyo waxaan qaaday xilli aad u fog bahay iyadu kowdhe oo 2015 si fiican 2014 dhamaadkeedii ayay ahayd labadaa dhaanto hore oo isku mar ah laakiin dhaantada shiribka iyo dhaantada caadigan isku daray xilligaas marka kolkaan tagayna waa anigii madaxweyne farmaajo u raacay ilaa Puntland iyo heshiiskii waxaan ka qayb galay galmudug lagu heshiisiyay xeef iyo sunna wal jamaa anigu wadanka qaranka dhan baan ka soo dhisay wartii adaab iga horeeyay inaan ku badowsadaan rabay anigu meelaha tigin baan tagay wadanka waa soo wada maray meelaha goormaad gashay dee anigu liima sheegine anigu de sidaadun baanan doobile caana noqonine fanaan caana ahaa horta waka